From the outset, Mr. President, let me congratulate you again on behalf of my government and that of my own on your assumption of the presidency of this resilient and entrepreneurial people of Somalia. I stand here today to offer you Ethiopia's support, and as you know, as you start your endeavor to rebuild Somalia, we'll be with you, and I'm sure you will succeed. Hambaliyo, hambaliyo, mudane, madahweyne. Wahan ku rajayne ya in illahi ilki kubastro. Wahan u rajayne ya sha'afka Somalia na badwarta iyo barwabu. Mr. President, I am extremely happy to see a smooth transition of power in Somalia. What I've observed so far is very much reassuring that there will not be a power transfer in Somalia both at the federal and regional levels without elections. This does not mean, however, that elections do not come and go without some setbacks. Nevertheless, the incremental steps taken towards harnessing democratic process within the whole region will positively shape our collective standing. The government and people of Ethiopia in the last few years have strengthened ties with our brothers and sisters in Somalia. This has come about as a result of a change in our foreign policy, which is rooted in collaboration for mutual growth and development. We don't view our progress as a nation separate from that of our neighbors, for we truly understand that a neighbor at peace with itself is an ally for our path to prosperity. Our regional integration aspirations are premised on maximizing our existing cultural, economic, and political assets. I have no doubt that with your leadership, we'll further consolidate and multiply the gains we have made in diplomacy in the past few years. Somalia has continued to see an opportunity for progress and development in spite of the many challenges that the nation is confronted with. I wish you and your government that would soon come into being much success to achieving the political and the roadmap you have outlined. In light of this, the government of Ethiopia is fully behind you in implementing the one person, one vote universal suffrage in 2025 after 58 years. Mr. President, you have already put a challenge upon yourself to complete the constitutional tasks, a smooth federalization process, and to work on the security as well as the public financial management reforms. I want to once again express and reiterate the commitment of the government of Ethiopia to Mr. President and the people of Somalia at large. My government is committed to work together in a more robust relationship to achieve a better future to our people and to determine our mutual destiny together. Waha inga gwan inansi hoja inno iskashiva lebada del iyo dead iyo wabahara. Somalia ha nolato, Ethiopia ha nolato. Thank you very much.
waxaan u nimidnay annaga oo sidna kalgacal oo sidna walaalnimo oo wadana maskax caafimaad qabta, qalbi furan, walaalaheenna Soomaaliya in aan u hambalyeyno, in aan la qaybtanno farxadda iyo ciidda, in aan la qaybtanno guusha ay gaadheen. Keentay shalayn iyo maanta shalayna laba madaxweyne yaa isweydaarsaday, maantana labadii unbaa isku noqotay, labadiinba isweydaarsatay iyaga oo niyad sami ku jirto, walaalnimo ku jirto, dimuqraadiyaddu sheegayso, soomaalinimaduna ay sheegayso. Taasina wax farxad gaar ah in ay nagu dhalisay baan jecelnahay inaan halkan ka sheego. Soomaaliya waxay u baahan tahay ummaddeeda oo dhan, waxay u baahan tahay maskaxdeedii oo dhan, waxay u baahan tahay xooggeeda oo dhan, waxay u baahan tahay sida uu madaxweynaha cusub yidhi, heshiis dhexdeeda ah iyo heshiis ay la leedahay adduunka oo dhan. Falsafadaasi ayaa ku filan oo soo koobaysa higsiga waddankeennu leeyahay. Waxa aan loo naloonayaa inuu yahay dadka shisheeyaha ka kaaftooma, gacantiina isku maamula, khayraadkiina la soo baxa, kuwa wax bixiya noqda ee kuwa wax la siinaya uun inaana la mar. Taasina halgan dheer bay doonaysaa, is-aamiraad bay doonaysaa, isku kalsooni bay doonaysaa. Walaalnimadu waxay tahay in la muujiyo mar kasti oo ay fursadi jirto, oo dalkuna marka uu ku yeedho waan sala joogaa, gebigiinnaba ilaynaga maqlucay waajib idin saaran wey. Madaxweynaha waan u hambalyeynay, waan hambalyeynaynaa, waan hambalyeyn doonaa. Laakiin haddii dadka Soomaaliyeed uu iswada garab taagoona, tallaabadiisii 10 jeer buu ayuu sii kordhini doonaa. Waxaan hubaa isaga oo khibraddii loo baahnaa leh, isaga oo soo maray maxaa ku dhahdaa xukunku waxa uu yahay, isaga oo garanaya dadku inta uu isku jiro, isaga oo garanaya waxa soo socda, sida uu u maamuli doono, sida uu u maarayni doono, sida uu turxaanta uga saari doono, sida uu uga baydhi doono dhulka aanan dhibaato u keenayo oo dhan. Annagu waan ku garab joognaa madaxweyne, walaal baan ku nahay. Waxa aan jecelnahay in aan si qalbi furan aan kuu sheegno in aan hayno, ku hayno kalgacal, ku hayno. Waxaan jecelnahay inaad naga daydid agtaada, aad naga daydid aan kula shaqayno wanaag iyo horumar, iyo ummadda Soomaaliyeed oo faqriga ka baxdana aan kula shaqayno. Mar kale hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Mahad oo dhan waxaad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinayaa wakiilada shacabka Soomaaliyeed ee ah mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale igu aaminay hoggaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale farxad iyo sharaf weyn ii ah ka soo qaybgalka mugga iyo miisaanka leh ee ay dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay uga soo qaybgaleen
مناسبة على مسارك مدعوينة طبانات الصومالية دور إيو اللحظة كي سنة الصومالية أي حرطة أهيد وحي قادتي هنانك الديمقراطية دا مركا لغا ريبو كوية لباتن كي سنة إذا مدو أي تلدى هايين دقن كاس وامد كس وامد ay ku faani karto umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan isla markaana saldhig u ah himilooyinka iyo tiksiyada shacabkeena sharafta leh ay tiksanayaan ama ku aaminayaan in ay ahaadaan dal dimuqraadiyadu ay ka hirgashay mudanayaali mar weyn madaxda sharafta leh 22 sano kadib markii dowladnimada Soomaaliya dib loogu soo yagleeray dalka Djibouti madaxda iyo shacabka reer Djibouti maadiya ka gaartay dalkeena xumaanta cagta saaray dabbihii taabagelinta dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka waxaana dabbahaas dimuqraadiyadda iyo dowladnimada waxaa saldhig u ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah marka aan leenahay Soomaali heshiis ah waxaan u la jeednaa qodobada soo socda koo dab u heshiin baahsan oo dhexmarta shacabka Soomaaliyeed si loo xalliyo tabashooyinka kala duwan ee ka dhex jira dadka ama la kala qabo waxa bogaadinaya horumarka iyo deganaanshiyaha deegaanada Soomaaliland waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa si wadida wada hadallada iyadoo markasta laga jawaabayo dadkeena Soomaaliyeed inay helaan xaqqa muwaadinimo ay leeyihiin walaalahaas ku nool waqooyiga waxaan ka hortegi doonaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara wada hadallada iyo dib u heshiisiinta si ay dadkeennu isugu soo dhowaadaan dhammaantood. Qodobka saddexaad, xasilooni siyaasadeed oo lagu gaarayo wada tashi, wada ogol iyo wada jir ka dhexeeya hoggaanka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyadoo markasta la tixgelinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalku u yaalla ama loo sameyn doono. Afar, taabagelinta hannaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara heer degmo si dadka loogu dhaweeyo dowladnimada. Shan, taabagelinta heshiis bulsho oo ku suntan dastuurka qabyada ah iyadoo lagu gaarayo isqancin iyo isku tanaasul. Taabagelinta hannaanka dimuqraadiyadda ee ku salaysan xaqsiinta muwaadinka Soomaaliyeed si uu u noqdo mid ciddii uu doono doorto meel walba oo dalkan ah laga dooran karo isaga. Dhismaha garsoon hufan, madax bannaan, isla markaana ha qabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabkeena Soomaaliyeed ay qabaan. Cadaaladdu waa udubdhaxaadka heshiis Soomaali heshiis ah. Mudanayaal iyo marwooyin madaxda sharafta leh, marka laga yimaado Soomaali heshiis ah, waxaa kale oo hiiraankeena siyaasadeed jiheeye u ah mabda'a ku qotoma inaan dunidana heshiis la nahay. Himilooyinka dowladnimada ay tigsanayaan shacabka Soomaaliyeed ma rububi karaan haddii aanan dunida heshiis la noqon. Dunida oo aan heshiis la nahay waxaa saldhig u ah qodobada soo socda. Koo, inaan dunida inteeda kale iska kaashanno dhanka amniga, si gaar ah dalalka Geeska Afrika maanta waxaa haysta culaysyo amni oo ka imaanaya kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab
يا داعش سيداز درتيد وحال لغم مارمان إنا اسكو قرب سنة سي أن إساق عابدنا عدواز شعب كينا أنكبت بعدنا شعب كينا لابو إنا وناجنا إسلامك أنا حوجنا حريرك أن الله ناي دلالك درسك قوة ولا لها يا قوة صاحبة الناي انتبه إن كبر لبن مليون أو مواطن سوماليات أيام ما تكونوا دعالة الدنيا كواس أو كائن لغفاني كرا كقاتا دلالك دقارها دلالك أي كنو ليه سدح حريرك أغم إمسان أن دنيا لي لنكر نوامد قصة ليسان قنعسي يسكاش دقارة دادك سوماليات وقوة لقية قانو إنه آدم في عينهين بيع مشتركة أيقو دلال بدن وأفريكا بارغة دحاء يوليبا قلبات ككله قرع سيوه ووين وقيب لباح لك قاتة كب انت دقارها دلال كاس أي كنو ليهين سيقار وحان يوركا وحان يوركين أهان دونا حوجينتا قنع سيقا كد حيا دلالكا قودهان غارهان دلالك أفريكا إيه قوة سي غارهانة إجيسك أفريكا وحان إيانا مبدأ أساسي أنو أفر وحان إيانا مبدأ أساسي أنو نقوم دونا سياسة الريديريت ودحدحادة إسلاماركانا أن قد أحمل من لولان كعالم ككجرة سوماليا وحي صاحبه لا أهم دون تدول بأو ديار أؤه إن أو احترامه مدح بناني لدل كينا إيو مد أهان شاه قيقين مدن أيال يمروين مدح دا الشرف تري إنتاس إنكستو أو دل كينا سميي هرمار بلارن هدانا وحاولي تاغن عقابلو آد أو بلارن أو أباهن إنان إسكا كاشدنو سيدا الله سعطان وهاهاتاً قبلك جيسك أفريكا كجيرا أبا ربعان أو هاريسكو هاي بقلال مليان أوقف سوماليانا وحي أن نقشهاي أبا ارتاس يدو اللقباء عبسيقابو إن ميلاها قار أي معلوم كل فتو أبا راها أيان نغضي هو صور نغضا سند والبا وحاد مدائنان أدحينو لحبلو أو بيضا من يلح بلود أو الله تعالينا فتهات كدلتي روبب زائدة يو بيضو أو بيض زائدة ورو حان أرمها سبب هو لباتوين اسبير سري سيدة اسبدل كعميلاد بربر كابياشا دقالي يو نبلان تهي أدهين دولة ديمو سيدة ازدراد دولة ديدو وحيد سيدونتا حكومة وحل سارن أرماها بيئدة مركا لغا ايغو نباتوين كاسوحا لغا مارمارا انان اسكا كاشن دبون اسكا كابياشا دقالي ايكا هورتغا أبارها يفتهادا وحالا مهورانا انان ديدبادا اواسمو نداميو حوجين كرا هي اذين نبداها قار اهان كوا كشقيا وات كيسيغا أما أبو بعد جدا مسيبوينك دبيعك سيداز درادد أنا قو كفاء إذن سنة يفرصة دان دبك سوماليا الدافات دوليك كوكال النور يعالم كبا وحان أبو باقيا كالنتو إنك قاتان سمت بحنت دبكينا أباروه تباليين يدو تيرد لساري أبارتو إنه سنبدل من معلوم باهدا مدن ياري مروين مرحلة شرفت له مركل لغي مادو لتعاليد مسيبوين وحاسدو كله يملوين كينا هرسيد اوه كب عينتا دقالها الدل كينا هولها هرتبيادة له ايان اباري دونو وحاكمد انان برنامج كدين عافينتا ايهاتا مريا بردحاتك لو يقانو decision point ان قارسينو
bartilmaameedkiisa ah completion point sida aan ku gaari karnaa waa inaan si dhow ula shaqayno hay-adaha dhaqaalaha dunida sida bangiga adduunka hay-adda lacagta adduunka bangiga horumarinta afrika bangiga horumarinta islaamka iyo sidoo kale dowladaha iyo hay-adaha lacagta deynta ah soomaaliya ku leh waxaan kaloo qayb weyn ka noqon doonaa waxaa qayb weyn ka noqon doonta taabagelinta barnaamijka deyn cafinta inaan adkayno nidaamka maamulka maaliyadda ee dalkeenna hufnaan iyo isla xisaabtan ayaa saldhigga guusha nidaamka maamulka maaliyadda noqon doona annagoo ballaarinayna ilaha dakhliga ee dalkeenna alla ku manaystay khayraadka mudanayaali mar weyn madaxda sharafta leh dowladdayda waxaa lagula xisaabtami doonaa haddii alla yiraa wax qabad waxay noqon doontaa mid dhegaysata oo ixtiraamta dadkeeda iyo ra'yiga dowladnimada ee ay qabaan oo keliya kana shaqaysa oo keliya dantooda ay u arkaan ama tilmaamaan inay ku jirto maslaxadda caamka ah dimuqraadiyadda waxaa iskale shacabka soomaaliyeed waxaanan ku dadaali doonnaa inaan noqonno adeega shacabi oo intii karaankiisa ah u dhaweeya mustaqbalka shacabka soomaaliyeed ay hiigsanayaan muddo aanay mudan yihiin waxaan ku soo gunaanadayaa mahadcelin ballaaran oo aan mar kale u jeedinaya shacabka soomaaliyeed oo wakiiladooda ay mar kale isaareen mas-uuliyadda sare ee dalkeenna yididiilada ay shacabka soomaaliyeed u qabaan dowlad ka tarjumaysa himlooyinkooda waa mid aan har iyo habeen ku shaqayn doono anigoo kaashanaya taageerada shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan u mahad celinayaa madaxweyneyaashii hore walaalahay ee dalka soo maray oo maanta halkan nala jooga garbahayga taagan isla markaana ahaan doona odayaal taladooda iyo tusaalahooda lagu shaqeeyo ayagoo leh maamuuska iyo karaamada ay mudan yihiin ee xaqa dastuuriga ay u leeyihiin iyo kan ummad ahaan iyo xuquuq dowlad ahaanba ay naga mudan yihiin saaxiibada soomaaliyeed ee meel maanta halkan fadhiyo waxaan ka rajaynayaa inay nagu gacan siiyaan inaan ka dhabayno himilooyinka dadkeenna ee ku salaysan soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la ah waxaan ku soo gunaanadayaa aan cambaaraynaynaa ugu dambayntii xalay dadkii soomaaliyeed ee kooxaha nabadiidka argagixisada ay ku dileen magaalada muqdisho qaybo ka mid ah oo daafahaas ah hoobiyaal ay ku rideen awgood waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan dalalka caalamka ee soomaaliya hiil iyo hoo mar walba la garab taagnaay 32 sano aan soo dhaafnay dalkeennu waa dhaqaaqay waa socdaa in yarbaa inoo dhiman waan ka baxaynaa waxaana sii codsanaynaa in ay dadka soomaaliyeed isku duubnaadaan isu tagaan isu tanaasulaan dhammaanteenna aan diiradda wada saarno inaan ka shaqayno berri si aan u xaqiijino soomaaliya heshiis ah dunidana heshiis la ah aad iyo aad aa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu